waa namruud ibnu kancaan ibnu kuush ibnu xaam ibnu nuux waxa uu ahaa boqor isla weyn madax adag ku-takrifala awooddiisa kuna xadgudba shacabkiisa caalamka badankiis ayuu ku maamulay boqortooyadiisa namruud dadkiisa waxa uu ku maamuli jiray si sandulla ah wuxuu u adeegsan jiray bir iyo dab ma ahayn nin jixinjixa oo bulshada u tura waa mid ka mid a boqorrada uu eebbe u sakhiray in ay si baaxad leh u maamulaan adduunyadan iyo waxa dul saaran waa qofkii ugu horreeyey oo ilaahnimo sheegta madaxiisana saara taajka boqortooyada waana qofkii ugu horreeyey ee barta sixirka isaga oo macallinkii uu sixirka ka bartayna uu ahaa ibliis lacnahullaah namruud waa ninkii dhisay mid ka mid ah toddobada cajaa'ib ee adduunyada waa burjiga baabilka weyn namruud waxa uu ku barbaaray oo ku koray deegaanka baabil oo lagu tiriyo mid ka mid ah meelaha ay ka hana qaadeen ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey taariikhda namruud intii uusan eebbe u qadarin inuu hantiyo boqortooyada wuxuu iska ahaa nin sabool ah oo ku nool nolol adag oo duruufo aad u liita ay ku gadaaman yihiin riyadiisii ugu horraysay uguna dambaysay ee uu ku taami jiray waxa ay ahayd in uu mar uu noqdo boqor dhulkan maamula gar iyo gardaraba eebbe ayaa u rumeeyey riyadiisa wuxuuna noqday boqorkii deegaankiisa laakiin madaxa guud ee boqortooyada waxa uu ahaa namruud aabihiis oo maamulayay deegaanada ay boqortooyadu gaaraysay xilligaas maalin maalmaha ka mid ah isaga oo ay hareerihiisii haween badan dhooban yihiin ayaa waxaa usoo galay nin aad u fool xun oo socod isjooxaaris ah ku socda wuxuuna huwanaa dhar dhammaantiisii madow ah namruud laftigiisii aad ayuu u yaabay ninka noocan ah ee qasrigiisii soo galay ninkii oo si jeesjees ah iyo isla weyne ay ku dheehan tahay u hadlaya ayaa yidhi ma adigoo noocan ah ayaa ku riyoonaya in aad noqotid boqorka hantin doonaa caalamkan iyo waxa ku dulnool namruud ayaa aad uga carooday hadalka ninka fool xumada badan kadibna waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dilo ninkaas sidoo kale waxa uu namruud amray in iyagana la dilo dadkii dhegaysanayey markii uu ninkaasi sidaasi jeesjeeska ah u hadlayey xoogaa kadib namruud ayaa qolkiisii galay kadib wuxuuba arkay isla ninkii hadda dhow hortiisii lagu dilay oo qolka dhex fadhiya namruud oo aad u yaaban in uu wareer la suuxano ku dhow ayaa weydiiyey yaa tahay adiga ninkii wuxuu ku jawaabay waxaan ahay boqorka nuurka tan iyo maalintii nuurka la abuuray wuxuuna u sii raaciyey haddii aad rabtid inaad noqotid boqorka hantin doona dhulkan iyo waxa ku dulnool oo idil waa ina aadan isdiidsiin waaqica dhabta ah waa ina aad qaabishid xaqiiqda namruud waxa uu ogolaaday in uu wax ka dhagaysto ninkaasi oo wixii uu dhaamana uu wu ka barto ninkaasi waxa uu ahaa ibliis wixii maalintaasi ka dambeeyey ibliis ayaa macallin u noqday namruud si uu sixirka u baro ibliis waxa uu amray namruud in uu marka hore u sujuudo si uu u siiyo awood dheeraad ah oo uu dunida ku maamuli karo namruud dalabkii ibliis ayuu fuliyey wuuna u sujuuday waa intii laga rabay sidaas ayuu namruud ku noqday qofkii ugu horreeyey ee ibliis naftiisii ka iibiya si uu u helo awood uu wax ku fuliyo ibliis waxa uu namruud baray sida sixirka loo sameeyo si ay ummadda oo dhan ugu hogaansamaan markii si buuxo loo baray sixirka iyo howlihiisii ayaa ibliis waxa uu namruud faray in uu aabihiis dilo si uu xukunka ugala wareego namruud wuxuu fuliyey amarkii ibliis wuxuuna ka takhallusay aabbihiis oo xilligaas ahaa madaxa boqortooyada sidaas ayuuna ku noqday boqor xoog badan madax adag ku takrifalid badan oo aan lahayn wax jixin jix iyo turid ah qofna ma qiyaasi karo inta ay gaarsiisnayd awoodda boqortooyadiisa iyo xuduudihii ay ku akayd wuxuu ahaa nin haysta ciidan tiro badan oo awood leh waa qofkii ugu horreeyey <muchos> oo madaxiisa saarataajka boqortooyada maalin ayuu khudbaddiisii ku yidhi waxaan ahay qofka iska leh adduunyadan iyo waxa ku nool oo idil wuxuu bilaabay inuu ciidankiisii howlgeliyo oo uu maalinba dhul hor leh ku duulo si uu u qabsado dadka iyo hantidooda wuxuu gacanta ku dhigay dhul aad u ballaaran iyo dadkii ku noolaa wuxuu la wareegay hantidooda sida beerahooda iyo xoolahooda dalagyada beeraha ka soo go'a isaga ayaa isla haysiiyey sidii uu doono ayuu ugu takrifali jiray wuxuuna siin jiray ciddii uu doono ciddii kale uu doonona wuu udiidi jiray habeen isaga oo hurdo ayaa waxa uu ku riyooday qoraxda oo iftiinkii uu ka tegey ayada oo gebi ahaanba noqotay mid mugdi ah oo habayaraatee aan wax iftiin ahi ku harin wuxuu farriin deg deg ahayd u diray dadkii kale ee sixirka yaqaanay iyo kuwii faaldhabidda ku fiicnaa in ay soo fasiraan riyadaasi uu ku riyooday waxay ku fasireen in uu dhalan doono wiil kaas oo sabab u noqon doona halaaga namruud iyo baabaa boqortooyadiisa namruud kibir iyo hal-adeegnimo meel uu ka gaaray waxa uu amray in wiil kasta oo dhasha isla saacaddaasba hore laga dilo waa sanadkaas markii uu dhashay nabi ibraahim calayhi salaam nabi ibraahim hooyadiis oo aad u baqanaysa ayaa qarisay foosheeda iyo in uu ilmo u dhashay markii uu dhashay kadib xilligaasi dadka deegaanka waxa ay ku mashquulsanaayeen cunto u boqorkii namrd ahaa qaybinayey nebi ibraahim caleyhi salaam markii uu koray oo weynaaday ayuu maalin u soo baxay magaalada isaga oo raadinaya cunto uu reerkiisii ku quudiyo wuxuu arkay boqorkii oo cunto qaybinaya laakiin boqorku waxa uu dadkii weydiinayaa waa kuma rabbigiin iyaguna waxa ay ku jawaabayaan waa adiga su'aashii ayaa ku timid nebi ibraahim calayhi salaam wuxuu namruud dhahay haye rabbigaa waa kuma nebi ibraahim calayhi salaam ayaa yidhi rabbigey waa kan wax dila waxna nooleeya namruud wuxuu yidhi aniga ayaa wax dila wixii aan doonana nooleeya wuxuu amray in laba nin lasoo qabto kadibna midkood ayuu dilay kii kalena uu iska fasaxay markaas kadib nebi ibraahim calaihisalaam waxa uu yidhi waa yahe hadda soo noolee kii aad dishay namruud jawaab waa uu u waayey su'aashaas markaas ayuu nebi ibraahim weydiiyey adiga rabbigaa muxuu samayn karaa nebi ibraahim waxa uu ku jawaabay rabigey qorraxda ayuu bari ka keenaa oo galbeed geeyaa adiga galbeedka kenbal namruud way ku adkaatay mar kale inuu arintaasii fuliyo maba fulin karee taas darteedna waxa uu nebi ibraahim u diiday inuu qaato cuntadii la qaybinayay nebi ibraahim calayhisalaam isaga oo faramaran ayuu dib ugu noqday tuuladiisa isaga oo daalan ayuu guriga galay daal dartiisna firaashkiisa ayuu ku dhacay oo wuu iska hurday kadib xaaskiisa ayaa furtay kiishkii u waday waxayba ku aragtay cunto tii markaas ugu fiicnayd xilligaas la cuni jiray ah cuntadii ayay diyaarisay oo si fiican u karisay ka dibna saygeedii ibraahim ayay hurdadii ka toosisay si uu cuntada u cuno nebi ibraahim calayhi salaam oo yaaban ayaa xaaskiisa weydiiyey xaggee ka keentay waxan oo cunto ah waxay ugu jawaabtay adiga ayaaba keenay soo ma ogid nebi ibraahim calayhisalaam wuxuu yaqiinsaday inuu eebbe ku galladaystay cuntadaas alle ayuu u mahadnaqay kadibna cuntadii ayuu cunay nebi ibraahim calayhi salaam waxa uu har iyo habeen u taagnaa inuu dadkiisa ugu yeedho cibaadada alleh iyo in ay iska daayaan caabudada namruud iyo sanamyada nasiib daro dadkii way diideen waxayna ku madax adeegayn shirkigooda nebi ibraahim maalin ayuu tegey meel ay yaalleen sanamyadii ay caabudi jireen kadibna inta burburiyey ayuu ku soo reebay kii xajmi ahaan ugu weynaa markii ay yimaadeen goobta oo ay arkeen sida ay wax u dhaceen waxay markiiba raadiyeen nebi ibraahim calayhisalaam iyaga oo weydiinaya ibraahiimow yaa waxaan sameeyey asna waxa uu gu jawaabay sanamka weyn ayaa laga yaabaa inuu sameeyey ee maad isaga weydiisaan iyaga oo fajacsan ayay weydiiyeen sidee suurtagal ku noqon kartaa inuu waxaan sameeyo sanam aan waxba dhibi karin waxna dheefin karin kadibna inta ay soo qabteen ayay u geeyeen namruud si ciqaabtiisa loo marsiiyo namruud waxa uu u arkay in ay soo martay fursad muhim ah maadaama nebi ibraahim oo dadka hortoodii ku fadeexeeyey uu u soo gacangalay isaga oo weliba xilligan dembi lagu eedaynayo wuxuu amray in god weyn inta la qodo dab weyn lagu shido oo aad loo holciyo wuxuu ahaa dabkii ugu weynaa ee magaalada laga shido kadib nebi ibraahim ayaa lagu ganay dabkii dhowr maalmood ayaa halkaasii looga tegey sababtoo ah waxay u arkayeen inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ilaahyadooda ku xadgudba dhowr maalmood kadib markii dabkii la demiyey waxaaba la arkay nebi ibraahim calayhi salaam oo sidiisa ah haba yaraatee wax uu dabkii u dhimayna aanu jirin dadkii ayaa bilaabay in ay ogolaadaan fariintii nebi ibraahim calayhisalaam ee ahayd in ay rumeeyaan alleh subxaanahu wa tacaala kana tagaan shirkigii ay ku jireen namruud ayaa aad u carooday waxa uu isweydiiyey sida ay wax u dhacayaan iyo meesha ay wax iska beddeleen maadaama uusan wax jawaab qanciso ah u heli karin waxa uu macinbiday in uu caawinaad weydiisto mar kale macallinkiisii oo ibliis ahaa ibliis markii arrintii la hor dhigay iskama waalin isaga oo ka qarinaya in nebi ibraahim calayhisalaam uu nebi alle yahay ayuu ku yidhi ninkan waa shayddaan ka mid ah shayaadiinta waaweyn sidaas darteed suurtagal ma aha in si fudud uu dab ugu gubto namruud oo si isla weyne ay ku jirto u hadlaya ayaa weydiiyey sidee ku dhici kartaa in awoodda uu ibraahim haysto inaan anigu haysan waayo ibliis ayaa ku jawaabay wax gaar ah oo uu haysto ma jirto laakiin xeelad ayuu ku dheer yahay warkaas ayuu aad uga sii carooday namruud kadibna way kala tageen namruud alle ayaa samadu uga soo diray malag xaqa ugu yeeraya kadibna sida ay riwaayadaha qaar dhahayaan namruud ayaa ku qayliyey ma waxaa jira alle aan aniga ahayn malag kale ayaa alle u soo diray kadibna sidii hore ayuu u beeniyey oo u diiday xaqa mid saddexaad oo loo soo diray ayuu haddana ka dhiga adeegay farriintii xaqa ahayd ee lasoo gaarsiiyey weliba markan waxa uu yidhi alle ciidamadiisaah isku soo dubarido anna ciidamadeyda ayaan isku aadisanayaa muddo saddex maalmood gudahood ayaa inoo ballan ah namruud saddexdii maalmood gudahood ayuu ciidankiisii isku dubariday oo diyaariyey iyaga iyo saanadoodaba eebe subxaanahu watacaalaa wuxuu ciidankaas la diyaariyey u soo diray kaneeco fara badan kaneecadii waxa ay cuntay hilibkooda waxayna cabtay dhiiggooda keiya waxa ay goobtii uga tagtay lafo baaba ah ciidankii dhammaa waxaa ka soo haray namruud oo isna lagu salliday xabad kaneeca ahayd waxay ka gashay sanka waxayna saldhigatay maskaxda kaneecadaas ayaa namruud u diiday nafis iyo nasiino namruud waxa uu samaystay shaqaale gaar ah oo mushaar ku qaata in ay madaxa ka garaacaan si uu ugu yaraan nasiino u helo waxaa la wariyaa in kaneecadaas ay maskaxda u fadhisay muddo afar boqol oo sano ah waa in la eg intii uu hayay xukunka ku-tagrifalka iyo dulmiga ku dhisnaa eebbe subxaanahu watacaalaa ayaa ku cadaabay kaneeco aad u yar waxaa la sheegaa in namruud intii uusan geeriyoon ka hor uu la waashay jugtii faraha badnayd ee madaxa looga garaaci jiray waa taas sida ay tahay dhammaadka qof kasta oo ku tagrifala kuna ciyaara awooddiisa islamarkaana kala sooci waaya xaqa iyo baadilka eebbe isaga ayaa ah abuuraha koonkan iyo kunoolihiisa isaga ayaa bixiya boqortooyada isaga ayaana kula xisaabtama cid kasta wixii loo hibeeyey iyo sidii ay ugu tasarruftay abaalmarinteedana eebba ayaa iskalehintaas aynukusoo gunaanadaynaa qisadii dhex martay namruud boqorkii xilligaas jiray iyo nabi ibraahim calam